باورku waa qarax waana soo socyaa markii la yiri nin walba wuxuu ku tala galay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubi oo loo yaqaan Cabdi Wabiir meeshan waxa dagaalku noogu qabsaday iyo sidan shabaabka isaaga celinay 12 saaco habeenimo masaajidka aan ku jirna ay meelaan ka filay naga soo galeenay taliyaha ururka Cabdi Dheere oo naga koofureysay xabada ku bilaabeen annaga markaas waa noo shubdhaheen kadib 15 baabuur waxa ku timid jidka waqooyi oo 2 baabuur oo qarax iyo 8 baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay nagu yimiday markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen waxay nagu bilaabeen baalka dhihi jiray inshaag suugay nagu bilaabeen baabay nagu bilaabeen iyo baadniin waa iska celino minaaradaha kolaan inta raacnay baaka aman indhuhu uga bajinay iyo sabin waa naga naqdeen gadaalay nooga naqdeen baawur qaraxaha noo soo dib dhaafay baawurkii sabinaan ku dhifanay mihiyow ku qarxa asuguna intaas markay aan sameynay ciidankina oo wali naga koofurayso nagu soo rogaal celin baawur kale oo qaraxa yimid leeyla calaawi meel yaro baqsaneed oo masaajidka bari ka ahayd oo soo galay darbiga masaajidka uu noogu dhiftay marka uu noogu dhiftay baawurku waa qarax waana soo socyaa markii la yiri nin walba wuxuu ku tala galay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin baawurku sabin waa weyn markaas aan ku dhifano marka uu nagu dhiftay waxa yimid ciidankii baahalahaaya korna koonfurna ka soo noqday barina ka soo noqday waqooyina ka soo noqday afarta koona ibn laga heesteen markaas waxaan la dhacna liif iyo BKM nin kastaba wuxuu ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaan la dhacay waa kuwa mahaas 20 hadda waa mahaas taalo adunka aad soo sawira kartiin markii baawurka la gubo kama haas yaala markay maaran noo waayeen iska raacnay 2 kiiloomitir noo soo dhaaf waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka 2 kiiloomitir u soo dhaaf waayeen bartaasan isaga celin 24 saac ay go'doona galsheen dhaawaci iyo dhimashadii iyo ninkii noolay saddexduba masaajidkan aan ku kor joognay